madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor oo shir jireed ku qabtay xarunta madaxtooyada ayaa ka hadlay xaaladda galmudug gaar ahaan arrimaha dagaal ee ka taagan degmada gurceel ee gobolka galgaduuda madaxweyne qoorqoor ayaa ugu horeyn ka hadlay dadkii ku barakacay dagaalka gurceel ee gobolka galgaduud ee maamulkaasi waxaana uu baaq u diray hay-adaha caalamiga waxaan rabnaa inaan halkan ugu dhawaaqno kasoo saarno guddi ka kooban xubno golo wasiirada iyo maamulka degmada gurceel oo aan u xil saarnay inay wixii gargaar iyo caawino ah ee galmudug ay awoodo la gaaraan dadkaas jilicsan waayeelka haweenka caruurta ku dhibaataysan geedaha hoostooda xilli adag oo ay jirto runtii xaalad ay deegaanka ka jirtay markii horeba deegaanku iska ahaa deegaan abaar xilli jidaal ku jira walow de roobna haddana ay hadda ku da-een oo roobabkiina ay saameeyeen dadkii guddigaasan waxal saarnay waxaan ugu baaqaynaa dadka reer galmudug dal iyo dibad meel ay joogaanba inay caawiyaan walaalahooda dhibaatadu kasoo gaartay kooxdaasi dhibaatada ay geysatay oo usoo gurmadaan sidoo kale waxaan dowladda federaalka iyo hay-adaha gaarkaba ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan xaaladda bani aadamnimo ee ka jirta degmada gurceel dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa sheegay in mowqifka galmudug uu yahay mid cad ee ah in ay wada hadal la gelayaan cid walba oo tabasho qabto ay xalin doonaan galmudugna aysan aqbali doonin qori caaradiisa in wax lagu raadiyo waxaan caddaynaynaa oon ku celinaynaa mowqifka galmudug wuxuu yahay qof kasta muwaadin kasta oo reer galmudug oo tabasho qaba inay dhegaysato la fariisato laga qanciyo wax kasta uu xaq u leeyahay ama uu tabasho uu tabanayo waxaynan dowladda galmudug marna aqbalayn shacabkeeda iyo dadkeedana ku hogaamisaa xoog hub iyo qori caaradiis in dad iyo deegaanta lagu qabsado lagu kala gooyo galmudugna lagu dowladnimadeeda iyo sharciyadeeda lagu soo duulo sidaasna damac shaqsiya lagu xaqiijiyo manaasib iyo kuraas lagu raadiyo in la shito xaabo laga dhigto dhalinyaro reer galmudug oo qiimo badan taas ma aqbalayso galmudug mana jirto meel ay ka socoto adduunka ay ka shaqeynayso waxayna galmudug kala mid tahay shucuubta caalamkaay kala mid tahay shucuubta soomaaliyeed kala mid tahay mana jideynaysa galmudug waddo xun oo soomaali u horseeda dariiq madow maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaal xooggan uu ku dhex marayay deegaanada galmudug gaar ahaan degmada gurceel ciidamo taabacsan al-sunna waljamaaca kuwa dowladda iyo weliba kuwa dowlad goboleedka galmudug maxamed yaasiin mahdi maxamed ee khalfa warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya